weli waxaad daawanaysaan barnaamijka hargalka oo si toos ah idinkaga imanaya TV-ga RTN xarunta dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markana Muqdisho, Ibrahim Saalax Dayfullah oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha shacabka Soomaaliya ahna hadda gudoomiye ku xigeenka xisbiga midnimo qaran ayaa barnaamijka hargalka uga waramay sharciga doorashooyinka dalka oo axsaabta dalka qaarkood ay ka qabaan tabashooyin kala duwan. Haddaba wariyaha magaalada Muqdisho Haajir ayaa la kulmay isla markaana wareysigan la yeeshay. Runtii waxaa jirta qaabab fara badan oo doorashada lagu galo, nidaamyo fara badan. Annaga dalkeena maanta meesha u maraya markaan fiirino dagaaladii dhacay iyo amniga, qaab waxaa jiray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay shirkii baydhaba ay ku yeesheen iyo kiigsmaayo lagu ansixiyey qaab doorasho oo lagu heshiiyey runtii tababaro badan iyo siminaaro badanna laga bixiyey barnaamijkaas maanta inuu munaasib nagu yahay oo ah doorashada liiska xiran ama axsaabtu ay ku tartamaan kuraasta. Kaas ayaa waxaan u aragnay inuu yahay marxaladda hadda aan joogno mid munaasib ku ah dalkeenna. Kaas ayaan runtii haddaan nahay axsaabta inteenna badan aan u ololeynay inaan qaadano oo aan doorashada soo socota 2020-ka in qaabkaas aan ku galno oo dowladda annaga oo kale duruuftanada ku nool ama naga liita ay doorasho ku galeen, doorashadoodiina runtii u hirgashay sida Afghanistan, Ciraaq iyo meelo kale. Marka waxaan aaminsanayn qaabkaas inuu munaasib ku yahay maanta dalkeenna in qaabka doorasho aan qaadano. Laakiin baarlamaanka aqalka golaha shacbigu kaas ma uuna qaadanin mid ka bedelan oo ah liiska furan ayuu keenay guddigii loo xilsaaray. Kaas ayayna meel mariyeen. Hadda wuxuu horyaalaa sharcigu aqalka sare. Aqalka sare ayaa shalay u ahaa targetkanaga maadaama ay yihiin odayaashii shuyuukhdii aqalkii sare senataradii dalka ay yihiin in ay dal ka fiirsadaan uuna si fudud ku marin sharcigaas in meelo badan ay ka fiiriyaan labada sharci inta isbarbar dhigaan. Warkee maanta munaasib noo ah inay fiiriyaan ee aan la fiirinin kee aniga iidan ah keen kusoo noqon karaa keliya inaan la fiirinin in la fiiriyo war maxaa maanta dalkeenna kee noo kharash yar kee amniga u fiican kee dhib yar kee dadkeenu ay fahmi karaan. Haddii Soomaali liis dheer inta lasoo dhigo magacin lasoo tiriyo Maxamed iyo Cabdi iyo Xasan iyo Cali oo isku wada madax egnahay waxaa laga qofka Soomaaliyeed in aqrinta inteenna badan ay dhibayso in magacyadeenu isku dhow yihiin inuu qof ku wareero qofkii u dooran lahaa in ay gacanta uga dhacdo meelo kale. Laakiin marka xisbi looga xisbi lasoo dhigo meeshaas xisbigaas ayaa leejadan ku tartamaya waxaa laga yaba qofku xisbigu u socday inuu isla markiiba u tilmaamo uu calaamaday u dhaho aniga kan ayaan siiyey codkayga. Marka kaas ayaa runtii munaasib noola muuqda axsaabteena inta badan in maanta dalkeenna uu munaasib u yahay. Marka arrintaasaan shalay ka hadlaynay baaqaasaan u jeedinaynay horeen aqalka golaha shacabiga markuu soo mariyayna aan u jeedinay shalayna waxaan la hadlaynay aqalka sare oo aan lahayn aada uga fiirsado. Guddi ayaan u saarnay shalay ayay ahayd in la kulmo shalay nooma suurtoobin. Laakiin hadda guddi ayaa noo dhisan aan ran ugu talagalnay in ay la kulmaan. Laakiin baaqaas oo gaaraya shacabiga Soomaaliyeed iyo aqalkii saraba ayaa shalay naga soo baxay. Marka ay jirto doorashooyinka soo socda annaga waxaa naga go'an xisaab haddaan nahay in doorasho dalka ay ka dhacdo. Ilaahu ha noqdo kaas BR-ka ama ha noqdo kan liiska furan in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Doorasho hore uga soo dhacday qaabab ayaan soo marnay, hore soo qaadanay mar oday keligii oday dhaqameed uu soo qorayay, mar ergo 11 qof ah ay soo qorayeen. Waa lagu waxbaa inoogu dhisan, wixii inoo dhisnaa ayaa inoogu jira baarlamaanka, ayaa inoo hadda jira oo dhisan oo ku dhisan qaababkaas. Kan soo socdana waxaan rajaynaya insha allah in isna uu noo dhismo oo qaabka hadda qaababka aan soo marnay mid ka duwan, mid ka qurux badan, ka cadaalad fiican inuu noo qabsoma ayaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna aan ugu baaqaynaa in ay ka shaqeyso doorashooyinkii soo dhacay mid ka sharaf badan, ka nasaaha badan, ka shafaafiye badan, transparency leh in uu noo qabsoma ayaan ka rajaynaynaa oo taariikh fiican ay sameeyaan madaxda maanta dalka ka jirta. Haddii waxaa la dhahaa aakhiru dawaa alkay, dawada meesha ugu dambeysa waa qofka in la gubo. Haddii dee laga maarmi waayo oo duruuftu saamixi weyso
ولو تقدون لكن أنا أقول حلا النهاية وإن لقي جد بقاب كاس قاب أضي قاب قبيل هل لقي جد بو وأن أجد من مرحلة دي هو مرحلة كاس